بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه ولا لي دمان أمد المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي ما تفر بدن إسكاله نقدر أمد مسلمين dadka muslimiintii way ka nasiib badan yihiin ummadaha kale maxaa yeelay waxay haystaan waxyigii ilaahay ee ugu dambeeyey oo ummadda raalli kaga noqday taa ayay haystaan waman yabtaghi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin diinta islaamka uu ilaahay u doortay dadka muslimiinta midaan ahayn qofka la yimaada lagama aqbalay وين دميسترنتو إلهي باير اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا waxay ku tusinaysaa diinta ugu wanaagsan inaan haysano ka muslimiin markaan waxaan leenahay nabigii ugu fiicnaa bil aadanka bal khayru khalqillah khalqiga oo kii ugu wanaagsanaa ayaan ummadiisa nahay kitaabka ugu saxsan ee waxyiga ugu saxsan gacan bila aan ayna badbadalin si ummadihii hore diimihii loo soo dhiibi jirayna waan haysanaa oo kitaabka quraanka iyo sunnada sallallahu alayhi wasallam ummadda nabi maxamed waa ummadii ugu fiicnayd ummadaha kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas iyadoo ay sidaa tahay maadaama ummadii muslimiinta ahaa awood maanta ayna lahayn laga awood roon yahay dhinacyo fara badan ayaa waxaa raadeeya oo saameyn ku yeesha dhinaca xun dadka kale ee muslimiinta aan ahayn ee gaalada xadiis nabi sallallahu wuxuu ku tilmaamay la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa alquddati bilqudda waxaad raaci doontiin ood ku dayan doontiin ummadihii nagu horeeyey waa yahuudda iyo kiristanka xataa hadday galaan masaluguley godkeyga waad ka daba galaysaan maanta gaar ahaana bisha December la yiraahdo ee 12aad ee taariikhda ama tirsiga gaalada toddobaadka ugu dambeeyay waa toddobaadka ugu khariban uguna saameyn badan dhalinyarta iyo dadka muslimiinta marka ugu horeysa waxa ku jira xilliyada ay xusaan xanuunkan adduunyada ku faafay ee gaalada ay faafiyeen ee xaggooda ka yimiday qowmuluud nimankii gaalada ahaa waxay sameyn jireen ka dhashay qarnigii hore 80aadkiisii waa xilliga xanuunka aidiska ama sidaaga la yiraahdo allahumma muslimiinta ka badbaadiye xilliga loo saacad batuma weeyaan xanuun ilaahay laga baryaa la arkaa yaa la arki jiray laakiin xanuun saacabka loo tumo oo xaflada loo qabto waa xilliyada uu ku beegan yahay waxaa ku jira munaasabado gaalnimada ku tilmaamay ee diimihii kirisan ku tilmaamay sida nuweelka oo kale nuweelka 25 bisha December waa maalmaha la yiraahdo nuweelka waa maalin ciid iyo gaalada oo diintooda ayagu yiraahaan waa maalin fasaxa waa maalin ciid laba arrimood baa maalinta ku jira mid waxa weeyaan waa maalin diimeed oo xuska in la xuso waa qalad dadka muslimiinta waxaana wanaagsan in ummadda muslimiinta loo sheego inay ummadda islaamka ayna lahayn laba ciidood ma ahna wax kale ayna lahayn wuxuu ka dhigan yahay baaba nuweel meesha la yiraahdo baadariga la yiraahdo waxa weeyaan waxay gaaladu yiraahaan waa baadari adduunyada dabadeeda ku nool isagii islaantiisii marka hadiyado ciyaalka u sameeyaan bay yiraahaan habeenka uu soo daadaga xaafadaha ayuu ciyaalka u qaybiyaa hadiyadii iyo waxay ku farxi lahayn ma jiro oo wax jira maaha laakiinse waxay ku jeclaysiiyaan ciyaalkoogu hadiyad bay u soo iibiyaan hadiyada markuu maanta oo ilmihi yara ku farxo waa ciidii kiristanka ee la yiraahdo baaba noel baa ku keenaa lagu oranayaa habeenkii markuu seexdo ayaa laga khabayn marka qaarkood waxa laga yiraahdaa waxa ka qaaday maxamed baa ka qaaday baa la yiraahdaa markoona baaba noel baa ku keenay nabi ciisa ku keenay diinta kiristanka lagu jeclaysiin marka hadiyadaasi loo keenay ilmaha yar oo ku farxay markii laga khabeeyena caqdad waxa loogu beeray diinta islaamka marka ina xaflad loo sameeyo waxalaasa gaalada oo loo soo iibiyo ciyaalka muslimiinta waxyaalahaasi qofku haduu u sameynayo oo kas waa wuxuu diinta kaga bixi karo ficil diinta laga baxo weeyaan haduuna gareyno ka toobad keeno isla maantaas waxay sameeyaan
koofiyad oday koofiyad cad casaan iyo caddaan iskugu jirta iyo gadh cad iskugu jira ayaa muxuu ahaa astaan u ah. dharkaa cas iyo odaygaa gadhka cad leh iyo koofiyadaasi casaan cadda iskugu jirta ayaa calaamad u ah odaygaa baadariga kiristanka. waxa nasiib darro ah dad muslimiina oo marka qaarkood ciyaalkooga u ciisiiya sida gaalada ama kiristanka ay u ciisiyaan, qalabkaana u xidha iyo dharkaas u xidha, taasina qofka hadduu saa u sameeyo diintiisi iyo iimaankiisi iyo caqiidadiisi wuu dhaawacay. marka in dadkeena ay ogaadaan waxaasi, hadduu qofku dhib kale ku dhacdo uu kasoo kaban, laakiin dhibta diinta kaa taabatahay waa wixii ugu fiicnaa haystay baa kaa dhaawacmay. hadduu qofku diinta ay ka dhaawacto iimaanku ka qaldamana dee meel xun un baa sugaysa. marka ilaahay buu ka cadhaysiinaya ummadda muslimiinta ha ka fogaadan, iska ilaalin, ummaddana ha loo digo. waxaa kaloo ku jira ku dayashada gaalada lagu dayanayo maalmahan geedka la yidhaaho christmaska ama ciidda christmaska, geed ba astaano. geedkaasi xaguu ka yimid marka hore? geedkaasi wuxuu ka yimiday nimankii roomaaga ahaa oo reer Yurub ay ka tafiirmeen markay mushrikiinta ahaayeene diin haysan ayay geedka caabudi jireen. waxay odhan jireen waa geed hadduu qofku caabudo amba uu cuno uu jannada ku waaray weligii dhimanayn. waana sanamyadii Quraysh caabudiisa oo kale oo laakiin geed laga dhigay weeyaan. markay diinta kiristanka qaateenna waa diin la bedbedelee, sanamkooda geedkan bay la soo galeen. waxaa lagu lamaaneeyey uun ciidda Christmaska la yidhaaho. marka geedkaasi la dhaldhalaaliyo ee la dhigo dukaanada waaweyn iyo sibeeradada iyo meelaha la dhigo, gaaladaa dhigataa. dad muslimiin isku sheegaan meelahooga ay wax ku iibiyaan ayay dhigtaan. taasina waxa weeyaan waa ciid gaalaad oo loo dalbaadegayo. caqiidada iyo iimaanka qofka muslimka ay ku horjeedaa. hadduu qofku u sameynayo bilcaani ama isagoo ukas u sameynayana waa qof diinta kaga baxay. haddii uu garanayn waxaasan jahal u geynayana waa inuu ilahay ka baqo ka toobad keeno. waxaa kaloo ku jira maalmahaasi sanadku markuu dhammaanaya sanadka gaaladu, sanadkeenna ama sanadka muslimiinta xaflado looma sameeyo, isku imaansho looma sameeyo, looma dalbaadego. maxaa loogu dalbaadegayaa oo wadana muslimiinta diin ayna lahayn, maalmo ayna lahayn, taariikh ayna lahayn, maxaa ugu dalbaadegaya? waa raacitaankii dadka muslimiinta gaalada ku dayan doonta oo nebigu sii sheegay ayaa mucjiza. marka in lagu daydo oo xaflado loo sameeyo, xafladaha waxaa ku jiri doona dhalinyar inamo iyo wiil baa lasu keen. ayna habooneyn oo fiicnayna inay habeen weliba isku yimaadaan. qaawanaan baa jirta, isku dhexdar rag iyo dumarkii baa jira, heeso iyo ciyaar iyo daans iyo wax qaldan ayaa jira. mararka qaarkood waxaa la arkaa in dhalinyartii markay caawana soo jeedaan ay madaxa ruxaan ay khamri iyo meelo kale ay ku weecdaan. xumaana kale, qofka hadduu khamri cabana xumaan oo dhan waa u furantay markaa inuu sameeyo. marka maalmahan sanadku dhammaanaya gaalada in lagu dayado dadka muslimiinta inay ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan weeyaan. waxaa kaloo jira isla sanadkan markuu dhammaanayo waxaa la yidhaahdaa nebi ciise dhalashadiisi weeyaan. xafladahaasi ciidaha la sameynayaa dadka muslimiintu ma laha. marka ugu horeysa dadka mu'miniinta tilmaamahooga waxaa ka mid a waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilagwi maruu kirama. kuwa aanan markhaati beenaalaha iyo beenta aanan xaadirayn en goobjooga u ahaanin, hadday laqwi iyo xumaan arkaana deg deg u dhaafay. marka la yidhaaho waxaan ka qayb qaadanayaa xaflad iyo isku imaansho lagu xusayo dhalashada nebi ciise. nebi ciise iyagu waxay u aaminsan yihiin ilaahay inuu yahay, tacalow camaa yasifu daalimuun, ilaahayna uu ka nasaahan yahay xumaanta iyo ceebta ay sheegayaan. marka nin kule shirki weeyaan oo muxuu ah wax shirki diintaada ku horjeeda inaad kala qayb qaadatid waa xaaraan. horta nebi ciise bisha December aakhirkeeda ma dhalan, bisha bilowgeedana ma dhalan, January ama Janvier la yaraan ma dhalan. culimadu waxay yiraahdeen bilo kale kulul buu dhashay. maxaa yeelay quraanka waxa ku jira markay Maryam umuleysay waxaa ilaahay ka sheekeeyey inuu la hadlay. wuxuu ku yiri wahuzi ilayki bijid'i nakhlati tusaqid alayka rudaman janiya. maryanay waa maryan oo umula oo imika umushay oo itaal daran oo haweeney ah, geedkan lulul oo mura ka soo daadi balgay. hadday laba nin waaweyn isku tagaan geedka inay lulaan oo murqiyo waaweyn ma karayaan. laakiin waxay ahayd mucjizo in ay taataabto sababta la imaato kadib muraha ilaahay u soo daadiyay. timirtuna ma baxdo, muraheedu ma baxaan bilaha qabowga iyo sida
December iyo January January ma baxaan bilaa xagaaga ay baxaan waxa markii la soo wala geeyo dadka muslimiinta inay ka fogaadaan ku dayashada gaalada ah hadeer waxa loo itaal ah oo loo taag la sida muslimiinta ay ku dayanayaan sida timaha loo jaro sida loo qaawiyo dharka ku dhajisan dhalinyaradu xiranayaan sida rag dumarku isku salaamaan waxa yar baldan qadna ku iyo laga danger laakiin waxay socotaa munaasabaadka diinta ahaa ee kiristaanka in muslimiinta dhexdooda laga dhaxarko waxa uga digana dadka muslimiinta ah in iimaankooda diinta ilaashadaan waxa ay inta kalena uga digaan sallallahu alayhi wa sallam Muhammad